halkani oo ah garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa waxa isku soo baxay kumanaan kamid ah shacabka ku dhaqan degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxada ama munaasabada salaada Ciidul Adxada oo ay kala qayb galeen maamulka gobolka Togdheer masuuliyiinta degmada Burco Culmaawdiin iyo waxgaradka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa halkaas ku oogay tukashada salaada Ciidul Adxada culimada waaweyn ee magaalada Burco maamulka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer halkaas hadal laga jeediyay ayaa dadka ugu baaqay waxaan idinku hambalyeynayaa idinku ciidayaa maalinta ciidda wanaagsan ee Ilaahay noo ogol yahay inaan ciidada baal degno qurux badnaano faraxsanaano xarragoono cunno oo cabno oo aynu intii Ilaahay noo baneeyay ku ciidno ayaa idinku hambalyeynayaa meel kasta aad joogtaan dunida islaamka gaar ahaan somaliland iyo burco marka labaad hambalyada waxaan leeyahay hala la farxo reeraha asxaabta hala la farxo caruurta xaqal ciidka loo badiyo annagu haddaanu dowladda hoosan nahay dee xaalad baa jirtay duruuf aan la qabno waddanka oo dhan iyo mid noo gaara meel wanaagsan baan u soconnaa waa bishaar meel fiican baan u soconnaa hoosaanu ka soo dhisanaa xaruntayadii markaasaan u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno markaan noo soo duceeya insha allah duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta na garab istaaga daxayadaha fara badanna naga daaya waxaa nagu caawisaan meel walba oo qashin ka jira iyo meel walba wax ka jiraanba inaan hala qabataan far kale iyo fool ma dhaqdo kuma filin ilaahay baan beenacaya kuma filin haddaan nin walba kariyo ku soo qaado uu hortiisa ku daadiyo ama gabadh waliba ay qashinkeeda gurigeeda ka soo baxaya ay dibadda u soo daadiso haddana ay tahay dowladda hoose meeday xaq maaha waxaanu idinka rabnaa inaan isu garab istaagno oo isu abaabulo oo xaafada isu abaabulo oo mataqaana masaajid waliba inta ku xeeran uu dagaal geliyo oo mataqaana halkaa laga maamulo ciidda wanaagsan ee uina siiyey ee nabad qabka ah ee barakada leh ee dooga leh ee aynu horteenna indhuhu ku doogsanayaan ee qof waliba nimco iyo nabadgelyo ku soo toosay ilaahay bay nagu suurinaqaynaa ilaahay bay nagu suurinaqaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin khayrsu sheega maanta oo kale wax wanaagsan unbaa laysu sheegaa waxaa ay noqon maanta oo kale laysu yidhaahdaa horta ha laysu saamin saamaxnaakum ummata almuslimiin jamiceennan iyo wixii ciddii kale ciddii ay laabta ku haysaba bal qof waloodo ciddii aad laabta ku haysay saamax ilaahayna baryadeenna waa aqbalaya ilaahay baryadeenna waa aqbalaya haddaynu saamaxno dad caloosha isagu hayo wax baryadooda laama aqbala islaax iyo nabaddu quruxda bay leedahay wanaag bay leedahay sharaf bay leedahay aan ilaashanno wax dhibaato ah cidda wada cidda arkaysaa waxay ka mas-uul tahay araggaay aragtay bay kaga mas-uul tahay hadday wax ka qaban kari weydo ama cidda wax ka qabanaysa u sheegi weydo isnaynu dembiga ku jiro oo uu ka mid yahayba dee diin shareecadu sheegaysa waxa weeyaan war qofka munkararkow dad qof wax xumaynaya arkow qof wax nabadgelyada kharibaya arkow ilaahay ka boqo haddii aad anigu aadan qaban karayn ciddii qaban karaysay ee amniga kaaga mas-uulka ahayd u soo sheeg dhammaan haddaynu nahay shacabiga reer Burco maayalkiina waa kaasoo waxba inoo sheego waxbaan isku soo wadaayo aan soo wadaa buu yidhi bal aan la shaqayno dabeetana aan ka baxno.